maalmaha waa ka dhashay malaha bil ugu dambeeyey waxa aada iyo aada midiyaa u haystay muqdisho iyo shirarka socda iyo soomaaliya muddo waxa lagu maqlinay lix madaxweyne oo xabar ku shiraaya waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go-aan oo soomaalilan ay kaga hadleen runtii erigaasi ay soomaalilan nimankaa waaweyn isu tagay aada waxu garanayaan madaxweyneyaasha dowladaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegeystaba uu yaabay soomaalilan oo ah soomaalilan protectorateilixankii xuquuqda ka qaatay ingiriiska waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda soomaalilan waxaa laga soo dooranayaa magaalada xamar camliga iyo hogaaminta soomaalilan iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa muqdisho su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyay masaasay tala ka noqotay ma doqonnina ma cadaawadba arrintaa bahdadaha loo qaado waxaa kaloo la yaab leh dadka soomaalilan oo dhan oo ahaa dadkii xuruudda qaatay 1960-kii oo kowdii iyo labadoodii gooobeen weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eeddaas ma caybaa ma goyobbaa ma geef loo bayaraybaa ma weerarbaa soomaaliya iyadoo shacabkeeda sheegi doona wuxuu erigaas siduu meesha u qabtay xamar baan idin ka doonayaa oon ku talinayaa erigaas halkaas u yaalaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii allah wuxuu yidhi laba taa waxaan ku oran doonnay waxa la yaaxo weeye erigaasi waa erey maanta ka weyna kafaar iyo dagaal iyo wax walba waa erka cus ma jirti xamar baan kaga talinayaa halkaa hay taado shacabka soomaaliyeed baa ka jawaabi doona wax qabtana maaha wax la qaadanaya maaha qodobka kale xalay waxaa ka hadlay tibiyada madaxweynaha kamidka lixdaa madaxweyne ee villa soomaaliya xukuma mr tomaco waxaa la weydiiyey ka waran arrinta soomaaliya iyo soomaalilan si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gui maayo soomaaliya weligiina heli maayo xorriyad buu doonayo qolada siyaasiinta ee soomaaliyeed baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee afrikiyama oo qolo oo way kala yaacaysaa soddon sanana waa loo diiday markaa shicibka wuuse ogol yahay niman baa waxaa sheegsheegay hadambayso sentenska inteeda kama dhame qodobka ag gobol ka mida gobolada soomaaliya dadka soomaalilan waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba 1960-kii bishii juulaan yaa midoobay ma laba dowladood baa midoobay oo soomaalilan protectorate iyo qoladii soomaaliya ee hortaabay jimcinta qola ka dhexaysa miyaa midoobay oo loo baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay mise gobol ka mida ahayd soomaalilan soomaaliya talyaani waa erey u baahan la isweydiiyo ereygaa madaxweynaha filla soomaaliya ugu hiyay xageen gokan gobol ka mid ah soomaalilan dhexdankii labaa dowlad baa midoobay mida waxay ahayd 8 degmood oo soomaaliya ahayd midna waxay ahayd 6 degmood oo soomaalilan ba ahayd markii falaysu daray awoodda si walaatirinaalaydi dulku noo taliya waa lagabaa ka roono shantigii soo doonaynaaye 8 degmood ee koonfurtu waxay noqdeen 8 gobol 6 degmo ee soomaalilan waxay yidhaahdeen laba ka dhiga laba gobolo tog dheer oo inta bari 3 gobolaa baryala ah gobolaa baryala yidhaahdo burco iyo gobolada galbeedku hargeysa waa qalinkii barigaa la qaaday waa waxaa la ku dhaamay 1960-kii waxay yidhaahdeen laba gobolaan qaateen adigu waxaa tiri waa gobol soomaaliya ka mid a maanta waxa aan sukay qabanay makeekiga farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markaad furkiisa isaga ugu sheegay islaa toddobaad ka hor markii uu xilayay shirka madaxweyneyaasha dowladaha soomaaliya ku gurmayeen wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oo waxooga u sii daayay inaan isu hayo soomaaliya soomaaliyaad iyadoo horay gooni u joogto horay daaw ahayd 14 sheekh suwe wuxuu nagaa yidhi maanta wuxuu waa gobol ka mid ah oo ma go-odo
walabaan suuqa qabay waxa taage samsan gudihiisa farmaajo wuxuu soo taagay caal koray waxa raadiyay ka taaya xasuuq inuu geystay Soomaaliland dal xasuuq uu geystay oo madaxweyne fadhiyay kambadka ka bixiyay raali gelin afiisa hawo caal hadana saaka inuu yahay magwali karto oo ma noqonayso oo waa gobol waa markeek iyo waxaad furo socdo garan maayo xag uu socdo hadalkaas waana afiisa soomaalidu waxa jiraa ilaa hal haa iyo may meel xidig u yeeshay wuxuu ku dheeraaday midnimada uuri afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana afrika axdigeed wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan ore qoloqolo iyo ugu bixi gowreeyo kale dalalka waaweyni in lagu ciqaabo oo afrika ku dhisnaato dowladuhu afrika xuduudaha ka dhaxleen isticmaalka waata soomaali ay ku dhashay dagaalada badan iyo meesan ooreshanti baan isu keenaynaa ee dagaalada ay gobolkan qaaday etoobiya iyo kenya ee caalamka uga mas-uulsan xadalkii ku ekaada dowlad waliba xadkii ingiriiska ka dhaxshay ku ekaada soomaalilandna waxay ku ortahay xuduudihii isticmaalka ka dhaxlay garan maayo marka dal xoo oo aanu shaqo ku lahayn la waa haystaa ee weyna gobol baa qaldan mise soomaalilooda oore waa xuduudihii isticmaalka laga tagay abdikoo dhammi kuisan tahay ayaynu kuisanna ereyaa waxaan dadka u xusinaya meesha soomaaliya la yidhaahdo muranteedna waa dheeraaday iyagiina isuma fuulaa talana ma hayaan inagaa dhibaato dhinaca walba ayna u hayaan qodobka turkisiina waxa weeye wuxuu yidhi siyaasiinta ayunbaa dalka waanaysa sheekh huuse wey horta waxaan kuu sheegayaa nimanka xal maanta taliyato nixdaa madaxweynow soomaaliland madaxdeeda iyo siyaasiinteedu iyagu waxay dooraan ma sheegi karaan waxay dooraan ma kordhaaqi karaan madaxda soomaaliland ee madaxweyne ka bilow ilaa dowladda hoose cod shacabi oo qof iyo coda lagu doota hawlan waa loo soo marayaa iyo imtixaan adag qofkaa la doonaya soomaaliland wuxuu ku soo galaa tartankaa waxaa koowa qaranimada soomaaliland inay noqodasahay oo ay soomaaliya tahay qalabkii xuduudii ingiriiska taagan oo madax bannaan ninkii diidayaan dalagooshay baolaha waa koy codka ay ku hadlaan waa dareenka shacabka oo hadduu dhinac mara halkiisa ayaa shicriga soomaaliya wuxuu leeyahay awood madax bannaani iyo hadalkiisa u madax banaay fikrigiisa oo waad ka aragtay tifiyada waxaa ka socda hadduu rabitaanka shacabka intaa inay gara maro ka cadoon shacab baa ku dhacayo ma dhaafi karaan waxaan qarrimahayga dalka soomaaliya waxaan soo weydiinayaa xamareen ka tagay yaa doorta yaa doorta madaxweynahooda saddex boqolo qof yaa soo xura yaa ka dambeeya waxbataa ka hadlimaaya markaa ninka cid soo doortay aan la garanay iyo ciddii ka dambeysay iyo madaa ku socday aan la aqoon inuu maanta ku eedeeya ninka shacabigu u doortay ee hal waajibo koowa loo dhigooda qaarnimada huni inuu yidhaahdo shacabigu waxaasay doonayaa waa meel ka dhac kale iyo ceeb burburaya shacabiga soomaaliland oo aan laga xishoonin oo maalinba kale qodobka kale masweydiinana waxa weeye horta fila soomaaliya iyo soomaalidan le waanana tiraarsadayhi oo goolniga midaa tihi waxaa jira garayaasha qaar loo jiray nafti hafar oo isagoo hurdada ahlay geel baan qaado waxbaa soo dhiyo tormaadi nafti hafar baa lahaa hurduu jifa fili kuha taasa uga tahay qolada maanta xamar dhixda kusata waxaaweli waadee nafti hafar wey waayo weynu soo yoognahay xamar yaa ka taliya yaa maanta soomaaliya u taliya ma madaxweynaha kuna soomaaliya maxamed cabdillaahi baa u taliya ma shanta madaxweyne ee gobolada u taliya go-aankooda ma beesha caalamkaa u talisa ma kooxo kalaa u taliya bal waxaynu isweydiinaynaa go-aanka soomaaliya yaa haya maanta ka soomaaliya waa la yaqaanaaya anigu guddoomiyan iyaga fuliya haddaan garab marana baarlamaanka usoo sofeexka waa laga qaaday wadada maraya waa laqaaday wada gooye qofkii gafana saasaa loo qabta bal iyaga yaa xukuma go-aankooda yaa gaara way shiray yaa shirka yaa waday ma bulshada caalamkaa waday
ma iyaga awooday ma iyaga go'an tahay in hari somalaashe waxaan ku soo koobayaa qodobka amnigno soomaali shantiisa ooraha isagoo soomaali waxba qabsato haddii ilaahay naga yaalo istafiri markii horena soomaaliland baa keentay waayo markhaatiyadeele akhriya buugga qaybo qoray ambaasa qaybo buuggiisa qii akhriya oo ahaa xoghayihii golaha baarlamaanka maalintaa laxrobay alxorobay iyo ilaa intii la wareysanay madaxweyne madoobi maalintii xorobay markii la qaatay halka waxaa yimid habeenkii la calay saarayay juun aadan cadeyda tagobi waxay ku lahaa waaba shaysanaay dibna ugu yarniga oo baasha inoogu kusii weerkaadi gurigaasay hawshan gudbisa ku aha militsi baa lahay qaybo xogaynti aba soo qoro soo saaray waadma suurtoo isagoo shantii soomaaliyeed maanta erefina waa la bixiyey dadkuna waa qayaalasan yahay meeldota joojiya lahayd way tariye soomaaliland maalintii horeysa maradahaasakay qaatay maalabaadii shir baa lagu qabtay gurigaa gooyaka wuxuu maxkamad saraa waxaa lagu heshiiyey in la dedejiya madinada maadaama shantii soomaaliyeed intooda iyo isticmaalkeega hadlayay afurkuuna waxa garaacaysay dabaysha maaragtay xoriyada waxaa la leeyahay calanka iyo astaanta iyo heesha taani uu toogsan ahay aan ku biro waxba yaraa imika isfaarbaana ilaa shantii bay ugu yarnaa xidigta waxaa soo buugahaye marxabba waa la basiray lix qodob oo ahaa arti aan ku weyna awooda markii ay qaadeen la tegeen iyo elogey ayaa isma maalin labaadii tugera tagii waxaa soo celiyay war cabdilaahdiisa oo markaa brantir halka ahaa wuxuu yihi la qodobadiinii labaan la qaadan karay qodobadii arkanteeda midadaaoa laba qodob baa ubaahna inaan bedelo marka waxaan doonaynaa inaan midnoodana dib u yarnigaano wati soo dirtaan xamala adigoo hadlaba noqo adadii baa loo keenay baarlamaanka oo gudoomiye waxay ahraaciga qaybna xogeyna waxa todobadiinka hadaba dodood walahayaa shiriya ugu horreeyey ay leeyihiin waa maanta waxaad ku tiraahdaan soomaali maanta dagaal bay ku jirtaa weer cad baa la wadistaa dalkii baa maqan waxaan iyona labada qodob iyo adoo hadala markay midmada dhamaynee horta oo qoraada inaynu midowdo sidii baa lagu yiri sidii baa lagu tegay dibna looga soo qaada midmada ma laisweydiiyo soddon sano saasaa lagu joogo halkaa maantana dadka soomaaliya inay soomaali midowdo oy waxbada qabsato oy isu dubaada cisa jecel ma jirto laakiin waxa weeye war waxa gaaray soomaalilan iyo caqligaa xamaryaaba shanta soomaalia bas way marayaan bay talaa dad talaahaya ma joogaa kuwaa iyo isu iman kari waaye ee garow shalagalaahyaa sidaa darteed waxa soomaaliland markaa aragtay rajo madaxa mutaawa iyanta ka talisa shan dowladood waa iyagoo dowlad quraan cadda madaxdooda midoobi maanta shanta teeban la midoobayna shanta uleeya hana midoobo soomaaliyaa midoobaysa teebu doonaya soomaalidana la midoobi shanta madaxweyne shan dowlada meesha taagan waxaan taa lagu dubeeyaa madgamada wixii loo soo maray kurwaan ka ahay haddana soomaali hadday usoonayso walaageeda iyo say iswaashanayso way isweydiin kartaa nin waliba isagoo gurigiisa xoriga gurigiisa waa la iskaashan kara baa wax la wadaagaya midnimada mid baa kale cabdigahayd ayaa gabaa ugu soo tegay ninkii dadka qoran ducaale u leeyahay waxba isu nahado wasada waa geel yahay waxba geli maali waaadnimo iyo wacdimo usoo galay madaxweynaha laga yaaba iyo tob meel lahay sanadaas wli tusbaxaan waa kaatolig tacabkiisii tawraad injiil iyo furqaan tuna ma haysaan ha tilmaamin aakhiro waxaa tactay baa yaale farmaajo waxaa leeyahay ha tilmaamin dhigo waa kaama koojare